halkan maanta waxaan ku qaybinaynay xoogaa aynu siinaynay agoonteenii ciidanka qaranka. taasi oo aan ahayn kow oo maanta aanan ugu horeynin ilaa ciidanka qaranku intii uu aasaasmayba qarankiisa iyo shicibkiisa qolqol joog iyo qurba joogba iyo ciidamada qarankuba ay gabagabar taagnaayeen. tii ugu dambeysayna maaha waanay ilaa iyo aasaaskii ciidanka qaranka saasaynu u wadnay, agoomaheena waynu garab taagnayn. maantana waxa inagoo isku wada duuban oo qarannimo muujinana ayaa maaragtay qulquljoog iyo qurbajoogba dhinac looga soo wada jeeda. ma garanaysaa inaanu agoontii aan isbarbar taagno, waayo qaranka u hiila haddii alla kuu roon yahay dad ciidanka agoontiisa labayotoban qoys bay ahaayeen. lacagta loo soo diray waxay ahayd $3,200 waanu siinay. waxaanay hiil iyo hooba ay u muujinayaan sidai ay barbar taagnaan lahaayeen dadkooga. waxa weeyaan hablaha aan wada xidhiidhnay maanta intaasoo bixiya 12 qoys ciidsiinaya ka farxiya waxa weeyaan magacyadoodu Fawsiya Xasan Xaashi iyo Yurub Yuusuf Cige. waa reer London, waa London weeye carriga Ingiriiska. walaalayaal, waan idiin soo ducaynay aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. dadkeennuna ilaa yowmaddiin saasay isugu tiirsanaya shicibka iyo ciidankuba. dowladaan shicib lahaynna ma dhisanto, shicib aan ciidan lahaynna ma dhisno. uliya diirkeed saasaa loo yahay. annaguna idiin soo ducaynayna dhammaan. waxaanu saaka ku qaybinay oo agoomihii ciidanka qaranka ugu qaybinay xaqal ciid ay soo direen Hable Muxsimiin. waxaanu idin leenahay jasakallaa khayr, ilaahay meel ka khayr badan haydiin geliyo. annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. agoomahaasuna si wanaagsan oo aad u qiimo badan bay u ciidayaan. waa agoomihii qaranka weeyaan, waa agoomihii raggii qiimaha badnaa ee ciidanka qaranka ay ka dhinteen. annaguna aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. hambal iyo waana idiin soo ducaynaynaa. mar walbana dee waxaynu nahay caayilad isku tiirsan oo qoysa qaranka, dee waynu wada leenahay. hablaha iyagii baa tihiin, ciidanka qarankuna waa ciidankiinnii, annaguna saraakiishiin baanu nahay. dee aynu isku tiirsanaano, mar walba aynu isku tiirsanaano. marka waa idiin soo ducaynaynaa adeer, jasakallaa khayr baanu idin leenahay. ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. dee waa mahadnaq. waxa weeyaan marka koowaad agoomaha dee ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo qofka dee kafaalo qaada ama wax yar oo tamara u geysta. waxa weeyaan dee miisaanadka xasanaadka ilaahay ugu daraya, isagana baahiyihiisa ilaahay yacniga uu daboolayaa. marka insha allah biidnillaah waxaan leenahay hablaha waxaan u rajaynaynaa dee agoomaha ciidsiiyey, agoomaha ciidanka qaranka ilaa iyo aasaaskii ciidanka qaranka, agoomaha ciidanku dee way isdaba joogeen, wayna jiraan. intaana marba wixii karaamka ama xukuumadda ha noqoto ama ciidanka qaranka dhexdiisa ha noqoto ama dadka shacabweynaha ha noqdee, waxa weeye aad iyo aad baa loogu dadaalaa. wixii tamara waxba lagama hakrado. insha allah biidnillah hablahaasina waxay markhaati ka yihiin oo yacniga ay taageerayaan oo waxtarkaana ka geysteen, yacniga sidaa markaa shacabkuna uu u heelan yahay, agoomaha isaguna ugu heelan yahay iyadoo xukuumaddii ay u taagan tahay oo dar yeelayso. haddana inay shacabkiina taas waxay muujinaysaa ay iyagiina qaybtooda qaadanayaan. insha allah biidnillah waanu ducaynaynaa. insha allah biidnillah waxaan leenahay sidaa uga farxiseen 12 agoomood, idinkana allah idinka farxiyo. kuwa kale ena waxaan leenahay ku dayda dadka kale qurba joogta ama ganacsadayaasha ilaahay wuxuu dhiibay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ilaahay idinku darayaaye waar idinkuna ku dayda dadka fariidada ah ee dadkoodii agoomaha wax siinaya caawinaya. waxaanu ilaahay u rajaynaynaa inuu ilaahay jisaay wanaagsan ugu bedelo dadka agoomaha wax siiyey. ilaahay jisaayigooga siiyaanu ilaahay u rajaynaynaa, ilaahay wax khayr qaba siiyo. waxaanu rajaynaynaa dadkaana soo xasuustay ilaahay halkay ka soo saareen inuu wax khayr qaba ugu bedelo. insha allah waxaanu rajaynaynaa inuu ilaahay khayr ugu bedelo halkay ka soo saareen. khayr baanu soo rajaynaynaa.